asxaabta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kasta oo aad dunida ka joogtaan mal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee ciyaaraha maalinka waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan warbixinada kala iibsiga ciyaartooga ugu dambeyntii manchester united ayaa ka baxaysa gacanta nimanka mareykanka ee xunxun ee aan yacni kooxdii kooxun ka dhigaya oo zeer ah waxaan eegi doonaa manchester iyo suuqa sida loogu maasay saacadii ugu dambeeyey xaaladda kooxda chelsea sixix kale bay gacanta ku dhigayaan warwaatee kooxda abameyon uu ku biiri doono ma chelsea ama manchester xaaladda kooxda barcelona lewandowski uu hanjabay cristiano iyo messi oo warkaasi doono premier league oo cirkaa galaya iyo kuwo kale saaxiibyaal idinkuna noo cumado subscribe-ka noo saarko channel-ka cusub kurku jiray sheerta iyo like-tan isku dirgana saaxiibkiiba ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaaraa askuni kun baana barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo ardayda waxbarasho waddanka turkiga doonaya yaa linkiga hoose bal riixo halkaa iska diiwaangeli si aad caalamka horumar wax ugu barataan waa tahay maanta jadwalkeeni si toos ayuu noogu bilaabanayaa ee barnaamijeed ee ciyaareed kadib beri ugu dambeeyey odagu jidku jir safar kusoo jir uu ahaa xalay xitaa waan heshooday waxaan isiri yaa still muuqaal kale oo wax kale ka hadlaynoo waa inaad warka ku dhex dartaa laakiin hadda si toos buu jadwalkeeni noogu bilowdayo bal waa ka waxaan kala soo hadlayaa kenya oo aan ku suganahay iminka shalay ilaa iyo maanta marka wax weeyaan studiyahini turkiga waanu soo rarnayo iminku kenya ayaanu beryahan idinkala soo hadli doonaa waxa weeyaan meel walbana markaan tago waxbaan ka fiifiiriyaayo yacni habkooda iyo xaalkooda iyo waaka bal ha noqoto kenya meeshii wax ka wada saliinka ahayd yaa waa meelaha qaar waxbaan kasoo arkayo bal waaka kolley ciyaaraha ayaan ku horumaraynaayo warbixinada ugu waaweyn waxaa ka mid a manchester united horta man united suuqeedan kuu sheegayaa kadib guuldaradeedan kuu sheegayaa kadib rajada ugu fiican manchester baan kuu sheegayaa ee mustaqbalka dhow manchester inay caalamka banooniga mar dambe dib u qabsan doonto ayaan kuu sheegayaa aan ku horeeyo maanta maxaa ka cusub waxaa la sheegay manchester weli inay suuqa ka qaadan doonto ciyaartooga lagu magacaabo antony inta aanu kala iibsigu ciyaartooga xirmin ninka ka hayo manchester dooneysaa baa leeyahay weliba ma isbuucyada soo aada manchester waxay horumarin ku samayn doontaa lacagaha ninka ay ku doonayaan kor bay u qaadi doonaan marka united ninka way doonayaan heshiiskan inkastuu adkaan karo maadaama ayagase ninka doonaysa inay ceshtaan balse manchester mar kaleba isku dayi doontaa inay ninkan qaataan nin la yihahdo gagbo ayaa jira isna oo liiska kan ku jira haddii ay ninka waayaan ninkaabay isku tuuri doonaan oy dafi doonaan xitaa christian bulisic liiska uu ku jiraa wallow bulisic aan ka arkayo war ku aadan in jersey ay doonayso in ciyaar adag ay la ciyaarto nimanka la yihahdo manchester oo ay yacni ciyaartoog amahday ku doonayaan inaysa siin bay doonayaan baa leeyahay marka xaaladdu manchester waa kaa ninkii kamaanu sabri mala leeyahay ee antony welina suuqa manchester wuu sii socon doonaa oo way ku jiri doonaan runtii ciyaartooga kalebaana option u ah haddii ay ninkaa waayaan lakiin still way doonayaan baa leeyahay ninkaa weliba manchester united saacadii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaartooga waa looga mahadsaday anigu waa tan idan dhahay manchester manchester tor ma ahan manchester waxay isku bedeshay reer aan rabnaa markaan idin dhahayo been baad moodaan aan rabnaa dad baa suuqan kasoo ahaan jiray oo aan rabnaa aanrabnaad ku hay jiray lakin iminku manchester ayaa si toos ula wareegtay hadda ka hor waxaa jirtay suuq manchester bishii january ay dalbatay 300 oo ciyaartoy walaal maxaa waxaas waa waale cadmar marka anigu xataa nihayga niya jabina wararkan idin kasoo tabinayo ma yacni aan u malayn yaa sheekadan aan rabnaa warkiin waxaan u kala fahmaa tanu sheekadan madaxan waxaan ka dareemaa tan aan rabnaa waa tan waa sax tan waa serious tan way rumoobi kartaa aan rabnaa lay ka tahay meena suuqii waxaad ka noqoteen aan rabnaa bal fiir hadda 3 maalmood ugu dambeeyay manchester wariyaha intaan diyaarad soo saarnaa ay waasheen bay maxay tahay waxaad jawaan ciyaartooy soo fardhiseen waanu diyaarad waxaan soo saarnaa markaan turkiga kasoo baxay 8:25 oo yacni cishihii markaan kasoo baxay oon inta imaaday maxaa lada saqdii dhexe ama salaadiis waxaan iska dhehe xataa 4:10 saqda dhexe kasoo gudub adigu waa 4 baan imaaday salaadi subax agteeda imaaday wariyaha todoba wax ka yar 6 saacadood ayaan diyaar soo saarnaa jawaan ciyaartooda ii socdeen shalay aniga ka shimay doonateen shal waa yaaba warka goormay doonatay gadaash war haddana kor goormay doon kasamiri goormay la keen doontaade sii boot haddana burishma soo baxay warkan boot haddana wariyaahe warafi hadda fiir saxdii malmood ugu dambeeyay manchester burish bay doonteen kasamiri bay doonteen felix bay doonteen kunhiya bay doonteen munyer bay doonteen vardi bay doonteen rabiot bay doonteen abamyon bay doonteen muratay doonteen yan samar golhayo bay doonteen desti bay doonteen kaysedo doonteen waa 3 maalmood gudaheed micnaha 3 maalmood ninka jawaankaas ciyaartooy dalbaday hay waalina ya aniga intaas leema soo socday aniga mama maqnayn ha loo biri xataa ciyaaraha ka maqnayn anu ciyaar ku dhex jira 9-ka
حتى هدي عن وقت يرح تسافر كسو جري هل مر بان دب وذا أبليت جريايو ما حاجة ده شار دعي حالا نسوس وذا قيمة يا لكن جوان كمان رياه إلا مرة بس المرك أنت عن عيارتو بد ما المي قدام بيد ربط ودد اللقية بد نقطينه وارم يسوي سودا مرة أن ربنا يو هل أن ربنا هذا عيارتو خير أن كوترين وربان بكرة هيا هذا مانشستر تسامر وصحو وقول هاي يدون يسوي نيك كان ومهم بوي هاي مانشستر قول هاي وبحنت هاي وأي ده هاي كل ترتن سياسي كان مدام دين وبحي فليكس أنا كيسو دلاب رسمي الدينان أو بقول سيدون ملينا ولا قصو دي ده أدليتك سو دي دي أنا كو أدن أبا ميون أيا ور ور كتاقيا مجر إلا هاد وذا حاجود بلو دي مانجستر أبا ميون بان لي رنتي ولين وحي وركو شيقا يعني أبا ميون وحو دور بديا هادي و برشا كبحايا إنو كبيرو لبادان كوحود ميت كوت و تشيلسي معايا أبا ميون وحو الدنيا إنو جمعو كعيارو إنك سو شافي الدنيا نينك إنو سيها يستو لكن أبا ميون وحال لي هادي و كتاقيا برشا وحو رأي إنو كبيرو كوحود تشيلسي مانجستر وحو نقطة قول دريستيال يالك ريبس وعيارتو نقدين waxaan maanood faranqayeesh weel lahayn maanisra dadsiida ku sii socoto waxay luminayaan in ciyaartu goobayna dunida oo dhan ay yacni ma taqana yacni ay manchester yimaadaan way sii nacayaan buu macnaha wasii taas ay u dhacdo maanisra dib u soo kasbato ciyaartugu waynay bilowdaan inuu koob qaadida ya aniga rabiyood ku aadan ku dhiso waa burburay waxay warwarku ka soo baxaya wakiilada rabiyood waxay warku sheegeen ka soo baxaya inay diidan yihiin inay mushaaraadka ninkan dhimaan waxay leeyihiin wada ma jirtay leeyihiin mushaaraadka ninkan ku dhimeyno wara rabiyood ninkan diyaar u qaateen ani markay rabiyood diyaar u qaateen wara rabiyood waxay ka dhigan gaal weyn ka dhigan rabiyood waa nin fiican buu ahaan jiray laakiin hadda manchester mushkilada haysta rabiyood rabiyood xataa wax ma aha rabiyood diyaar loo qaatay ki diyaar loo qaatay hooyadiis khataata oo watan ku dhigi jirin ka hooyadiis ba khataata ah oo dhib badan marka kiina waxay warku sheegayaan mushaaraadku dalbaday waxay leeyeen wakiiladiis aanu mushaaraadkan ma dhimeyno rabiyood di manchester rabto mushaar fiican ay keenaan way ka faa'iideysan cidan zero yaan isleeyin marka waa ka xaladii manchester runtii markay halka marayaan kala iibsigood wayaane mustaqbalka manchester waxaa iibsanaya ninka ugu hodansan british billionaireka british baa iibsanaya jamie redcliffe ayaa iibsanaya baa leeyahay manchester saacadii ugu dambeeyay waxaa soo baxay in madaxda manchester ay iibsaday kooxdan 25 reer galeyser ee mudaharaadka ku socda in ay rabaan in manchester ay qayb ka iibiyaan laakiin ninkii qayb ogolaaday inuu gabi ahaan iibir ugu doonaya way macaadeen cidda hadda ciyaarta Old Trafford ka dhici doonta isniinta soo aadan ee Liverpool ma inay ciyaarayaan jamaahirta manchester waxay diyaarinayaan mudaharaad xoog badan bay diyaarinayaan mudaharaadkaas oo ay ku doonayaan inaysan garoonka hal taageero manchester tagin waa mudaharaad weyn ciyaar taar waxay rabaan ciyaarta in bilaa taageero ka dhigaan beeran ma u socnay leeyin waa mudaharaad ka dhana qoyska kan hadda way soo dabceen waxay rabaan inay iibiyaan cidda tan ya waxaan hadda warka ugu dambeeyay leeyahay ninka British ugu taajirsan ee hantidiisu tahay 15 milyan ayaa dooni baa leeyahay ninkan kaas oo horeba taageero ugu ahaa leeyahay runtii kooxda Manchester waxana wakiilkiisu saacadii ugu dambeeyay hadla u leeyahay ya hadii kooxdu ay iib tahay Jamie Diar buu yahay in gabi ahaan buu iibsado kooxda Manchester United buu leeyahay ninka wakiil yani fahayinkiisu waxana warkiinta ku darayaan ninkan ayaa isku day last minute inuu iibsado kooxda Chelsea intaanu iibsan ninkan hadda kooxda Mareykanka haysta ninka Mareykanka kooxda Chelsea ka tiib baa ridaayay booli intaanu iibsan last minute wuxuu rabay inuu ku iibsado Manchester 4.6 bilyan wanin lacag haysta ninka British ugu hodansan baa idin raba inuu Manchester ku soo celiyo Manchester si hore nimanka Mareykanka inay kooxda iibiyaan bay diyaar u yihiin baashu markay halka marayso ayaa waxaan arkayaa ninkii Ronaldo lagu dhagan yahay waa ninkii suuqa bariyahan inuu ku baxo doonay Manchester ayay imi waxa lagu haystaa dhacdadii April ee Everton iyo Man United markaas oo Ronaldo markii uu arkay Man United oo laga badiyay canugir oo taageero ah oo muuqaal duwanay Ronaldo ka duwanay dadka dhan ka duwanay markuu Ronaldo tuulka si maray buu canugu yar telefoonka ka jibiyay wab lukusi taas waxa ka arag ka dhalatay Ronaldo hooyadii raaligelin bixi oo hooyadii ay diiday kama yeeli tii Ronaldo waxa ka wiilku cashuub balmi xataa way ka diiday sayu keenaysa ruuxa cunugiga maan ruuxa ay wax isa tuuri karta hadda askarta ayaa bilaad u leeyahay runtii arinka Ronaldo baaritaankiisa waxaan laga yaabaa Ronaldo in maxkamad la furo adduunka koororad ma jiro telefoon dadu waxa ma tuuri karti macnaa ya marka odagu arintii telefoon tuurida cunugu yar xataa kiiskii hadda uu haystaa labadii oday Messi Ronaldona waa labadii oday maan luud kun iyo jabay isbuuc dhaweyd Messi waxa laga reebay 30 inuu tartamayo xidignimada sanadka ugu fiican 30 inuu soo gali waayay Ballon d'Or halka isbuuc asbuudeedna Manchester ilma yar ay garacdeen Brentford labadii oday madax u dagneen hadda soo socda labada ninba heshiisadu kooxdu way dhacayaa kana bishiis uu soo rabeesanaya Messi kana uu soo rabeesanaya Manchester isbuuc soo socda arki doona labadoodu haddana meesha ay tagaan mustaqbalkooda inta ka dhiman oo ay rabaan inay guulo ku gaaraan kubadda cagta maadaama labadoodu ay hadda galayaan xisaab xir oo markay ciyaaruhu ka baxaan waa isku xisaab xiraya wariya gool badna labadoodii wariya labadoodu ka balan door badna wariya labadoodii koob badna maadaama si kanay taas isku ugu dambeeyay labadooda Ronaldo uu inuu baxo kooxda ka baxba haddii suurtagal noqon xataa xagga dambeeyadu way baxayaan Messi Barca inuu kulaaban karo la filaya kanuna inuu meel kale qaban karo la filaya wala isugu yahay meesha qof kasta u mari doono
guulahoodana inay sii joogteeyaan bay doonayaan. Midda kale, xal waxaa ciyaaray kooxda Arsenal, da'yarkoodii baa ciyaaray oo waxaana ciyaarta kasoo muuqday Fabio Vieira, ninkan weli si Arsenal usoo gadatay maanu ciyaarin. Ninkan Portugal buu ku yimaaday, si kala soo dhaaf Portugal buu ka yimaaday, waa ninka caawinta ugu badnayd si kala soo dhaafi sameeyey. Ninkan ayaa marka lagu tijaabinayay ciyaartii xalay ahayd oo kulan tajiirada Arsenal ciyaarayeen, runtii ninkan maadaama uu kusoo laabtay fid ahaantiisa ciyaaraha suu aadan u ciyaar kara la filaya, waa ninka Mesut Ozil oo kale, waa nin lugta bidixeed ku ciyaara oo aan caadi ahayn. Marka waxa weeyaan xalay intaan Kenya waxaan markaan tagay la kulmay in leyl dadku badankoodu leydaha waddankan yaa iyo kuwa kale Soomaalidu Arsenalu bay qabaan baa leyle. Waxaan xitaa midaa ku dareemay xal anigoo meel iska fadhiya oo asxaab la shaahaya oo sports ah ba mid kamid wuxuu igu leeyahay asxaabta kamid ah, yaa oo waxa Arsenal ciyaareysa samu firaaye hada Arsenal maxay wariyaahay Arsenal ciyaareysa maxaa dhac walaal maya kuwa tanjirada ciyaareysa war maxaad ka wadaa waxa ka wariya kuwi weynaa baa qaati laga tagaya baan rida washadoodii markaa baad hadda yani hadda bariyaan waad fiicantihiin Arsenal laba bilood in badan mid diidani laakiin sidina waa qaati laga tagaya oo madaxdugsi ma leedihiin war waxaan ri kuwi yaraa kuwi weynaa baa qaati laga tagaya ma adina intaad weyn ka gudubtay baad hadda xitaa yaraantii daawanaysa oo yarkii oo yani Arsenal loo sidoo loo qabale ar dadka ya habada fiyara yara iya baan iri dadkan Arsenal loo qabaan iya marka taa wataa xaaladda kooxda Chelsea. Ciyaartoyga lagu magacaabo Caesar oo wiilka ka imaanaya Italia ayaa la sheegay imi ku inta jawaabada caafimaad maraya kooxda Chelsea. Wiilkan lagu magacaabo Caesar ayaa waxa aad loo babandhigaa wanin khad dhex ka ciyaara oo Chelsea qarku u saarin wiil wareegaya inta jawaabada caafimaad maraya waxa aad loo babandhigaa legendka weyn ee Chelsea Frank Lampard iyo waliba hab ciyaareedka Gerrard buu leeyahay. Wiilkan wuxuu leeyahay hab dhalintii Frank Lampard ee khadka dhexe dhalin fiican buu leeyahay, sidoo kale Marco Verratti aad loo babandhigaa. Wali ninka kan inkastoo Inter Milan u ciyaarin safashadiisa ugu horeeyay ciyaaraha, haddana iminku Chelsea uu ku beelay weeruntii oo Chelsea wuxuu ku dhawaaqaynaysaa ninkan lacag dhan 2 iyo 10 milyan. Ninka raad madaxweynaha kooxda Chelsea Bolli aad buu Chelsea u dhisayaa, aad bay dad badan ugu hinaasay ninkan sidoo kooxda Chelsea u dhisayo. Maalmood Neville wuxuu yiri oo Manchester u ciyaari jiray in falanqeeyaha ah, wuxuu yiri ninkan waan ka yaabanahay Bolli ciyaartoygu ku fikiray in kooxdu uu keenu doonayaa suuqiidan sida PlayStation ugu ciyaaraya wari wani ka dib keenay kooxda jagwamka. Sidoo kale ninka keenay hadda Caesar hadda ku dhow aadankiisu Slonini ninka hadda kooxdu keenay wayan gol haya imiku Istanbul ku joogsan doono Fofana iyo Dion iyo Aubameyang iyo rakalo kale ayuu kooxdu soo wada leeyahay. Xaaladda kooxda Barca, Robert Lewandowski wuxuu sanadkan u sheegay jamaahiirta kooxda Barcelona in uu hubo sanadkan Barca koob ku guuleysan doonto. Walwal liiga durbaba Real Madrid ay ka sareyso dhanka dhibcaha oo Real guulay ku furtay kuwana ay baraaji ku furteen, wuxuu aaminsan yahay ciyaartoyga Blaugrana ee cusub in sanadkan uu yahay sanadkii madax degsiga koobka Barca, maadaama si kala soo dhaaf Barca ay baxday koob laan. Wuxuu riisisa kan waa hubaawri madaxa baan u dejin doona wuri taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barca. Wuxuu leeyahay sababu ku soo tagay barnaamij, wuxuu ku sheegay in ay tahay noloshiisa inaanu doonin inuu hal horyaal ku qarash gareeyo, inkastoo Bundesliga uu fiican yahay buu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay hadda waqtigu uu fiicnaad buu leeyahay inaan talaab qaado la ligu biro. Waxaan u leeyahay ligu waxay ahayd meel aan aad u jeclaa inaan ka ciyaaro, aad baan ugu faraxsanahay imi ku leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona, aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan ka mid ahaado. Waxaan hubaa wuri sanadkan ay tahay sanadkii koobka kooxda Barcelona. Mid kale, Barca waxa la sheegay in iminku booskii Azpilicueta u doonaysay maadaama Chelsea uu sii joogay ay doonayaan ciyaartoyga lagu magacaabo Joan Foyth oo Spurs uu ciyaari jiray iminku ka tirsan kooxda Villarreal. Ninkan ayaa xataa baryahan uu booska ka bedelay ninka raado Emery, waxaanu yacni Unai boosku ka bedelayo difaaca dhexe uu ciyaarsiyaa. Waxa la sheegay Barca ninkan 7 milyan keenan inay heli doonaan, marka ninkan way doonteen Barcelona. Ariga ku aadan Bernardana Barca sir suurtagal uma baa leeyahay in Bernardo qaataan mushaaraadkiisa iyo xaaladaha isdiiwaangelinta Barcelona iyo 7 milyan ninka Man City ku doonayso. Sidaas daraadeed hadda waxa la sheegay xataa nimankii Arbeid BG ayaaba soo galay leeyahay tartanka Bernardo Silva. Liverpool waxa la sheegay already in ay diyaar u tahay inay iska fasaxaan Naby Keita xagga soo socda. Xagga ma doonin inay iibiyaan, walwal iyo toban heshiiskiisu ugu harsan yahay. Haddii hadda heshiiska loo cusboonaysiin xagga dambe free buu ku baxayaa, Liverpoolna diyaar bay u tahay maadaama wadaladan kan dib u dhaceen. Ya Liverpool waxay diyaar u tahay ninka xagga iska sii haystaan xagga dambe dhaawacalahan in gabi ahaan xataa free uu ku baxo. Waxaanay booskiisa u doonayaan Jody Bellingham oo ay doonayaan xagga dambe in Liverpool kusoo duusho. Ninka Naby Keita ayaa wuxuu yahay laacib balaayo ku qaba dhaawaca, waa dadka Ilaahay dhaawacan ku dhibaateeyay weeyaan. Marka waxaa la sheegay inay mataqaana doonayaan ninka Jody Bellingham inay qaataan haddii uu ninka xagga dambe kooxda ka baxo. Bellingham haddii Liverpool waxa loo arkayaa ninka kala kicin doon Liverpool qad dhexe oo waayeela iyo waxay u muuqdaan jabaad bay haystaan iyo dad dhaawac leeyah, marka waxay u baahan yihiin ciyaartoy khatar badan kooxda keenan baa leeyahay. Midda kale, Manchester haddaan dib ugu laabto waxaa la sheegay in Wan-Bissaka ay booskiisa doonayaan ku bedeshaan, iska fasaxaan bay doonayaan ku qaataan booskiisa
ninka la yiraahdo Thomas Munier oo Borussia Dortmund ka tirsan, ninkaasna waa nin kale oo ay doonayaan. Still wuxuu ka mid yahay liiska saddexdii maalin ciyaar tugu la rabo ayuu isna qayb ka soo noqday. Reer aan rabnaayo waa ka. Ugu dambeyntii Premier League seasonkan waxaa la sheegay inuu kharash gareeyay lacag ka badan isku darka intay kharash gareeyeen horyaalada La Liga, Serie A iyo Bundesliga. Isku darkood intay kharash gareeyeen suuqa geliyeen waxaa ka badan intuu kharash gareeyay Premier League. Waa sababta aan ku dhahay Premier League ilma ma jiraan, ilmihii reerka ahaa ayaa jawaan lacag suuq ku bixinaya. Premier League kaliya wuxuu hadda jibiyay xataa rikoorkii suuqii ugu weynaa Premier League. Hadda koor lacag lagu kharash gareeyay xataa wuu jibiyay. Iminka Premier League suuqiisu wuxuu bixiyay lacag dhan 1.43 bilyan bay sii marayaan. Chelsea, Arsenal baa kamid ah kooxaha 100 milyan kharash gareeyay. Marka waxa uu leeyahay lacagta sanadkan Premier League kaliya uu bixiyay ayaa ka badan isku darka Serie A iyo Bundesliga iyo Faransiisi waxa ya inta ay bixiyeen isaga ka badan. Mida kale durba already rikoorkoodii horway jibiyeen, weli iyadoo suuqa ka harsiyeen 2 isbuuc oo kale ayay rikoorkoodii jibiyeen ee suuqa lacagaha, yacni mataqaan hore Premier League loogu bixiyey. Lacag ugu badnaa Premier League hore loogu bixiyey wuxuu ahaa suuqa 2017-dii markii suuqa lagu bixiyey lacag dhan 1.43, laakiin imika waxaa lagu bixiyey 1.47 stilna suuqii 2 todobaad baa ka harsan, taasoo ka badan inta suuqan uu noqday suuqii ugu badnaa ee lacag lagu bixiyey Ingiriis taariikhda. Kii 2 todobaadii ay jibiyeen 19-kii way kasii bateen, 20-kii way kasii bateen, 18-kii way kasii bateen. Marka suuqan lacagta la geliyey waa suuqii ugu badnaa ever England la geliyey suuqiisa. Midda kalena seasonkan Chelsea Creed ayaa suuqa bixisay 190 milyan, Tottenham 126 milyan, Arsenal 190 milyan, West Ham 195, Nottingham Forest fiiro ilma jaabajaabaya 111 bay bixiyaan. Ilma meeshan jira, meeshan walwaalna meeshan koox weyn haddii la ku fiicato habeensan hana xaroonin meeshan. Ilma ma jiraan ba ilma Ingiriiska, ilma kama jiraan meeshan, ilma koox weyn baa jooga. Manchester United 107 milyan bixisay, Liverpool 90 milyan bixisay, Sarsial bay bixisay, Leeds waxay bixiyaan iyana 89, Man United 69 bay bixiyaan, ya Wolves 69 bay bixiyaan, Southampton ilaa waka Leicester oo aan laakiin ah kooxda kaliya aan wax bixin. Mida kale marka dib u fiiriso suuqii Ingiriiska, ya 92 iyo 93 guud ahaan 22 koox birigaas Premier League 22 koox ayaa ka qayb galay, ya Premier League xilliga halka maanta ka qayb galan 22 kooxood, biriga 22 koox ka qayb galay kooxood. 92-93 suuqas imisa lagu bixin ma taqana, biriga hore lacagtu lacag ay ahayd, ciyaartoygu maanta 100-kii lagu baxsan ma laga bixin karin. Waxaan ku dareemaysaa seasonki 93-dii oo Premier League markii ugu horeysay magaca la bixiyey ugu horeeyay uu ahaa suuqa dhan waxa lagu bixiyey seasonkaas mataqaana, oo 22 koox ay bixiyeen 50 milyan. Maanta 50 milyan waxaa ka badan lacagta lagu gaatay Guardiola ka badan kelgiis inta lagu gaataa ka badan. Suuqa maanta marka lacag uu sii ziyaadiyaan, dadku maanta waa wada lacag bay noqdeen, dadna waa dadkii hore lacag yar bay joogeen. Seasonkaas 15 milyan ay wada kharash gareen dhammaan 22 kooxood ee horyaalka, ya kotishan maanta ka kuyra la kaliya lacagta ka badan lagu bixiyey. Marka inaba caadi ma seasonkan Premier League waxa uu leeyahay kaliya ayaa wuxuu bixiyey inta ka badan mushaar ee lacagaha ay bixiyeen suuqyada kale, waa hal dhibic ya waa 1 bilyan ka badan ba suuqa lagu bixiyey. War asxaabta ciyaari waa naga itaa, wuxuu kusoo kordhay ciyaaru barnaamijyada aad ku maqli doontaan. Suuqa reer aan rabnaa Manchester, suuqa Chelsea, suuq idan ku jirta weli, waxa weeyaan Barcelona inuu weli suuqa ku jirtaa. Wuxuu kusoo kordhay ciyaaraha oo dhan ba barnaamijyada aad ku maqli doontaan. Nabadgelyo.